السلام عليكم صاحب الرسول وأد بدي السلام من عمر بدي في حالك شكتان ربنا كريم مال ونكسن هبي ونكسن أختر بيت ونكسن شنا كنا نقدر ونكسن وعد عد أنت واحد برنامج ومرتين وجو أو حي نعمة سودو واد برنامج شنو برنامج شنو سؤالها ويدي هل كان سؤالها يا لك ديار سن وحاول يقفل بس سؤال بقاضنا يا دي نسيت تجيب وقت جوابي يا ولا ينان يعني إيه بد إيه قد أيوة حاسي مش غنيش وحسنو ان هرتو ان كدوه هي شانل كعدعد ان اصحابته قال لي انا وحن لي كسو دواده او دي وحن كدوه ميشي نغا كلا كيي كو وطلبادا ويديما ميشي لا اد بو ادغي كوري سر بدرنا فشل انت ده انا بينا فشل ما كدي marka waxaan leeyahay soo dhawaada noona samra koobshaha soo qaata hadda suumanti neel kan ugu daawado okay u bixin meega qabso adiga bilaabay ma yaa adiga yartaba lagu yiri su'aasha soo qaada faslaafin yoodno no akhri soo dhawaada maqshiin saaniga saaxad su'aash ku sabax dadan tooyn khiyaamin kartay miskeegina maxay yihiin labada shay ee maan walba ka fikirto laba shay oo maan walba ka fikirto mishra laba shay kale kama fikira maan walba wax badan ma fikira ولا حبس جوابني اللي انا جبرتي ربت والله اللي قد بقي حبس جا احنا كو قال لي قلت له بمربان مرنا حبس جا مرنا وانو دواده وما انكلي لا ما خيرين دارده حبس جا عونا لو دغ marka anago berbera in sandigan ku jago berbera anago fiin ku duubayna ay wax dhacday in badawati shanta la xir jirin wan iskaga duubana sa marka iskaga duubaneen dhamaayna fiinkan si bixi rabno ina la xiri chama layan al gururiin kaadi ka saxafsana mu hayn horta de horta wan xasuustaayo inaan halka uu naga daawanay ciyaamaha leeyda aya aya u sira wal wal qolka la gadi barbarna aad do kulay kaliya shaadu inna wuxna waan yara dhoobna kaadi waxa ciyaamaha ku karna wal leen dhoobna saw wax leeyahay waxan kaga soo saarnaa garoon waxa waxaan kaliya macaan bulay wax soo saar macaan bulay caawan nidi dimir suuday mar labaadna askar baan la dagaalanay laakiin waan dafiray intaan ka dhuntay markii dambe ayaan dafirayo ilaa ma garanaynin hadhowti intaan saldhigii tagay oo inana walaalno la xiraan cuntay ugu geeyay saamid baan ugu yidhi walaalo marka malaa ma garanay ma nambar baa gaar ma aqaano naag nala dagaalantay oo maxakeed jaarkayga ahayd baan kuuray marka malaha cabaar soo dhaafay madir waayad iyo qabtaan soo baxay san saxsaday marka barigaana saldhigii wana dhawaaday marka wadi saldhig si toos ah uma angelin oo ana ka baqa saldhig oo xans dhaada meelay kuma gariin oo dumar qoma aanay ayay أنا أرمي ميت كلا داري وسألت. هذيك السؤال ده دار. ها شيء واحد كوينات يا هذا ناتش عشان ينص ما يصير فتاتير تاني الله فتاتير صح ما عنده. يبي بيتر يدي اللي قاعد يعرف. فتاتير تاني اللي قاعد يدور. ما بيتر يدي اللي تور تري تشاران تيه حس أذ معنا. يا الكي هو ده كان ضمي منك ما حنصير راحة بنورشة كم يصير أرجو يرام بما يصير مرنا. وضد سلو. تذكي هرا. ما لا تذكي هرا. يضحك قرانين اج انا ضحك قرات المحل بقرانيه فينوس فينوس ما صام صحدي او شغل ما صام مثلا ان بول ما صاغش ان اوكي تبدان معيار جرتي تشقي تشقي معيار جرتي
waxaan kula tooshkeela la isku iftiimin jirtay ma iftiimin jirtay idaacadda ma dhigisan jirtay idaacadda ma dhigisan jirtay barandaha aad ka saar ma urushin jirtay ah walaahi waliba niyo la caan yar macaan buu lahaa iyad walaahi nolosha hore hadii la celin kari waan u noqonaa maxay ahayd taladii ugu fiicnayd ee abid lagu siiyay taladii ugu fiicnayd ee abid la siiyay horta anuu waan ku akhriyaa waxaan iga maqaxdaa ahayd taladii ugu fiicnayd ee abid la siiyay walaahi taladii ugu fiicnayd ee abid la siiyay waxay ahayd mataqaana inaan curadahay ciyaalkaygii soo kariyeyna intay wada laali kaadan iga wada dhaadheeraadeen ee jaamacada gaadheen wax laygu yihi sidee ayaa dareemsa hadda xaaladda way igu adag tahay gaajo kariin baa dareemaya xaalad dareemi maayo adiga sidee shaada afrad war haye aniga umad ii xushay waxaan dhaadheer waa maxay shaygu qosalka badnaayad aragtay aba maqashay kan maana garanayaba ama waa iska qosla qosalkaygu waa maxay shaygu ugu qosalka badnaayad maqashay ama aragtay maqlay ama arkay su-aashan way mergatay magacaana raalli kaahan leeyahay way wax wareejiso intay aragta waa usheegtay magacayga caadigaa sheegin haa walaa intay magacayga caadigaa sheegin bay kaa sheegtay waa kee filinka aad ku jeceshahay filinkii la odhan jiray man amir khan iyo manushaa walaa filinkaas waa filin jacayla anoo inan yaroho aad jacaylna waxba ka garanayna waan daawaday maogti markaa jacaylkan ka bartay waa filinka keliya intaan daawaday jacayl aanan garanayn cidaan u qaadaan ka qaaday aan iska ooyi jiray habeenka mararka qaar man ka sumana dhaatada nio caqabada ayaa ila arkay qof aan jacayl haynin oo cid u jecel jirin oon adduunka cid u ka garanaya jacayl u garanayso odhan karo qofkaasa jacayl u qaaday oo jabeenkasa jacayl ayo iska ooyayaarhorta wallahi hinta wax loo xiiso mararka qaar baa iskaga yara xiisasaasunasab isku uyda maogteed markaa filinkaas ayaan ugu jeclaa mar walbaan daawado waan ku celcelisaa waan jecla filinka qof kastoo daawado anigu ooyo beenaad naftaada u sheegtid islamaa khaan gabadhiisa inaan noqonaya waisugu sheekaysaaba elenka ma odhan kartaa shaksiyadaad waa isku mid markaad keligaa tahay iyo marka aad dad kala joogta ma isku mid maaholaba xaalado marka aan keligay ahayna shaksiyadeedu waa gaar markaan dad kala joogana shaksiyadeedu waa gaar way bedelantay waaryada bedelantay haddii aad lagdoorasiin ahaa meeshaad ku noolaanaysa halkaad ku noolaan lahayd hadla dadka oo dhan way garanayaa xamar walaala meelaan xamaraha kuma noolaadeen asxaabta aad maadaama mar walba saa idin soo horfadhinayd kuna waxaan rajeynaya mar walba saana soo horfadhi doontaan subscribe doontaan wixii taliya tusaalena commentiga noogu reebi doontaan nana laaga hadaa doontaan ka wadi marka waxaad leynaa rabadaan kariimna nasoo dhaha waynu salaamay.